qaar kamid ah odayaasha uqaashay sidoo kale ta wax garadka kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa shir jiray ay ku qabteen magaalada Burco waxay taageere muglay u soo jeediyeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guushii baaxad leh ee ka gaareen dagaalkii deegaanka Tugaraq sidoo kale tan odayaashan uqaashan iyo wax garadkani waxay ka hadleen dhalinyaro mudaharaad ka sameeyay maalmihii ugu dambeeyay magaalada Burco kuwaas oo khalkhal ku sameeyay amniga isla markaana burburin u geystay qaar kamid ah hantida dadka shacabka ee magaalada Burco odayaashan iyo wax garadkani waxay arintaasi ku tilmaameen mid dalqaafa sidoo kale tan waxay sheegeen in amniga magaalada Burco ay meel uga soo wada jeedaan kamaamul ahaan iyo sidoo kale wax garadka gobolka Intaba wana kuwan iyagoo ka hadlay arrimahaas iyo sidoo kale arrimo kale hadalka si kale hadaan hoos ugu degno reerku mucaarid waa ahaan jiray laakiin ciyaal iyo dumar dhagxan tuura ma aan lahaan jirin maanta nooga horeysa ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ilaahay ka baryaynaa sidayadii hore ilaahay nagu soo celiyo sidaan isiba maahe oo ciyaalkayaga iyo dumarkayaga uu gacantayada dib ugu soo celiyo dawladduna ay nala qabato waxa weeye aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunahay waxa dhacay boolajiis guud waxaan siinaynaa reer Soomaaliland oo dhan boolajiis labaad waxaan siinaynaa reer Togdheer boolajiis saddexaad waxaan siinaynaa Burco barigeeda boolajiiska afraad oo ku celcelinayno waxaanu siinaynaa cidii wax gaadhay oo ugu horeeya Oomar ma ahayn oo ma gayo inuu noqdo isagu taargid bartilmaameed inuu noqdo marka ciyaalku dhagax xashiidayaan aqalkiisa magaalada ugu qurux badan ee ugu camiran ee magaalada nuuriyay ee baa amnistiga culsi hoos yaalo ee laga wada shaqeysanayo ee magaalada quruxdeediya in afartii xumaan sameynayaaba isaga dhagax ku soo tuuraan Oomar taa ma gayo boolajiis baan ka siinaynaa wixii gaadhayna waa dushayada oo waa bixinaynaa Tugaraq iyo Soomaaliya iyo Soomaaliland inta u dhaxaysa culad baa ka ogan weerar baa laynagu soo qaaday weerarkaa laynagu soo qaaday waa mid gardarro ah weli maynaan gaarin xuduuddeenii iyadoo xuduuddeenii aynaan gaarin ayaa haddana weerar laynagu soo qaaday waxaan leedahay ciidanka qaranka la isgarab taago waxaan kaloo mahad u celinayaa ciidanka buliiska ee ka hawlgalay maalintii dhawayto arrintaa ka hawlgalay ayaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa oo dhibaato badan la gaarsiiyay iyaga laftooda dhib badan la gaarsiiyay la daqdaqray dhaawac la gaarsiiyay iyagoo hubaysan oo rasaas haysta oo hubaysan haddana aan arrintaas waxaan ku dhahday si nabadgelyo ku dhameeyay ciidanka buliiska saasaan ugu mahad celinayaa saw boon lama dhigin saw dawladuhu iyagoo kala dambeeyay boon may dhigin saw may oranin ciddii tallaabo qaada waxaa laga qaadayaa tallaabada tiiba taagan hal la qaado haddii ay taa noqon weydo fii halaaqya anigu waxaan ku hadlayaa magaca ugu joogta halkan Burcaan joogaa maalintii dhowto wax ka dhaceen wala joogay odayaashi maanta way shireen ugu horeeyay way hadleen marka waxaan leeyahay nabadgelyadu waa in labada dhinacba nabadgelyo waxa lagu faano wanaagsan weeyaan marka in nabadda la ilaaliyo waxaanu baaqooda jira u diraynaa walaalada iyada ceelaf weyn dhiiggooda ku daadanayo ee dadkoo dhammi u baaqay sidaa gobolka Togdheer yacnidii ciddii shaqaagadaasi gaadhay wixii gobolka beelahaanida gaadhay inay yacnidii aan ka xaalmarino oo ka raalligelino wixii dhibaato ee ku dhacdayna annagu bixino taasi waa qodob qodobka labaad sidaa aan horeba u sheegay waxaan u soo jeedinaa labadaa beelood ee walaalaa inay joojiyaan dagaalka inay qorida wiil baa ku dhinta ee waxa weeye kuma dhashe ay nabadgelyada iyo tolnimada iyo walaalnimada iyo deerisnimada iyo ehelnimada ay qiimeeyaan laysu macnayn maayo oo laysu sheegi maayo nabadgelyadu iyo noloshu sida ay isku yihiin nabadgelyo marka la yiraahdo waa nolosha koowaad haddii aan nabad jirin nololi ma jirto nabadgelyo daradaana waxaa sameynaya dhowr iyo labaatankii sannadood ee maanta Burco ay nabadda ahayd inankii gurigii uu ku dhashay ku hana qaaday ee iskuulka ku galay ee malcaamada ku galay ee aan colaad iyo dhibaato waxay leedahay aan soo marin weeye waxaaleed bakayle fogaanaarka xorta Star TV Burco.